war degdeg ah waxaa wadanka Mareykanka lagu xiray 16 ka xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Warbixintii lagu shaaciyana waa tan bal ila dhageysta. Right now, we're monitoring some breaking news. Minnesota Representative Ilhan Omar was one of multiple members of Congress arrested at a protest at the U.S. Supreme Court today. The group was protesting in support of abortion rights earlier today. The arrests were made after the demonstrators were seen blocking an intersection. U.S. Capitol Police tweeted that they gave 3 warnings to demonstrators for blocking traffic, which is illegal. Haddaba xiriga Ilhan Omar iyo asxaabteeda ka iskala tirsan yihiin aqalka sare ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda sare ee Mareykanka ee ku taala Washington DC. Xirigan ayaa waxa uu yimid markii xildhibaanada iyo dad shacab ah la socda ay ka amar diideen booliska oo dhowr jeer waliba tira 3 jeer gaaraysa sheegay in ay ka waaniyeen arrinta ay ku soo yihiin maadaama ay tahay arrin dambi ah oo sharciga ka soo horjeeda. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in la xiray Ilhan Omar iyo waliba 15 kale oo aqalka Congress-ka ay ka wada tirsan yihiin iyo dad shacab ah oo isku darkooda la sheegay inay gaarayaan 34. Haddaba xiriga Ilhan Omar iyo waliba xildhibaanada kale ayaa waxa uu soo jiitay indhaha caalamka maadaama xildhibaanadii ugu sareeyay ee waliba xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee wadanka Mareykanka la xirayo. Arrintan ayaa waxa ay cashir u noqonaysaa wadamo badan oo caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay kuwaas oo xildhibaanadooda aan sharciga qaban isla markaana aan la xiri karin dambi kasta oo ay ku dhaqaaqaan. Ilhan Omar iyo asxaabteeda ay ka wada tirsan yihiin aqalka Congress-ka oo 15 iyo iyada oo 16 ay isu naqanayaan loo xiray amar diida ay sameeyeen xilli ay mudaharaad ku guda jireen. Mudaharaadkaas oo kala qayb qaadanayeen dad shacab ah oo u doodaya xuquuqda ilmo-sooridida. Haddaba waxaa kaliya loo xiray xildhibaanadan in ay wadada jidgooyo ay ku sameeyeen xilliga ay mudaharaadka ay sameynayeen. Arrintaasi oo haddii si loo fiiriyo wax weyn aan ahayn balse sharciga Mareykanka qalad ku ah. Arrintan waa arrin u baahan in laga barto cashir oo wadamo badan oo caalamka kamid ah wadankeenu ka mid yahayna ay ku dhaqmaan haddii xildhibaanku sharciga uu jabiyo in la soo xiri karo. Ilhan Omar ayaa xaqiijisay xirigeeda oo waxayna ku soo qortay Twitter-keeda teamka Ilhan Omar ayaan ku soo qoray sida la sheegay in Ilhan la xiray maanta iyadoo iyo 15 kale oo ay iskala tirsan yihiin aqalka Mareykanka ee Congress-ka. Daawadayaal muuqaalkan waxa weeyaan cashir aan u baahanahay inaan ka barano shuruucda u taala caalamka. Waa taas Ilhan oo garbaduub u xiran halkaas ay maraysaa si fiican u daawada. waa walaashin Ilhan Omar garbaduub bay u xiran tahay laakiin kaligeed ma ahan xildhibaano kale ayaa la xiran waxaana ay u xiran yihiin booliska federaalka sida lagu shaaciyay warbaahinta Mareykanka. Ilhan garbaduub bay u xiran tahay waa tawltiima mareys. Daawadayaal muuqaalka si sheegaraya like-ta iyo comment-ga iyo subscribe-ta iyo follow-dana falan nagu dadaala. Waa mahadsantihiin waa saaxiibkeen Cabdullaahi Dasar.